dowladda Mareykanka ayaa war ka soo saartay xaaladda cakiran ee doorashooyinka dalkeena Soomaaliya. Washington ayaa sheegtay inay aad uga walaacsan tahay jahwareerka doorashooyinka ee ka jira Soomaaliya, taa oo ay ku tilmaamtay inay abuureyso hubanti la'aan siyaasadeed oo khatar ku ah xasiloonida iyo horumarka dalka. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa ku sheegay war qoraal oo uu ku daabacay bartiisa Twitterka: waxaa si qoto dheer uga walaacsannahay jahwareerka doorashooyinka ee ka jira Soomaaliya. Madaxda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay si degdeg u qabtaan doorashooyinka. Hubaan la'aantida sii socota waxa ay wiiqaysaa amniga, xasiloonida iyo barwaaqada. Mareykanka ayaa sidoo kale dhinacyada Soomaaliya si adag ugu buuriyay inay si dhaqsile u qabtaan doorashooyinka dalka. waxaan ku buurinaynaa madaxda Soomaaliya inay ilaaliyaan mustaqbalka dalka oo ay gaaraan heshiis si dhaqsile lagu qabto doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha, ayaa lagu gabagabeeyey qoraal lagu daabacay maanta barta rasmiga ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Soomaaliya ayaan weli laga gaarin xal siyaasadeed oo ka dhana doorashooyinka dalka, waxaana weli jira khilaaf u dhexeeya dhinacyada tartamaya ee doorashadu ay ka dhexeyso. Jacfar Maxamed Goobjoog. Magacayga Adnaan Leedhaada, waxaan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xudu xiriir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida ugu sahlan yahay iyo sida ugu dhaqso badan yahay.